rabitaankii shacabiga ama se kursigu sareeyay hadan ma darin isaaqistan la baxa haday saas tahay de haddii kala sharciga lagu soo noqdo waxa yeedan nidaamkii wada ka war jalo waa qabiil saabra afaad kamid ah sida awgeed in leeyahay waxa weyn qabiil ba qaran u talni adan wax macquul ma hada waxa weey hadii sida dhagaaday gaal lagu sii socdo dewaad garan sa og bayn joognaay mi ayaan dhow arabsiya la joogsan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهدام فكر كي يقول كذي بتو قوان كي وقاتل بروف سلام اسماعيل سمتر ووكوس حسنا وانا تهجستنا هذا شعب الجبر قاوضه. ميت بس سؤال قل لي ونظام كي يدستور كي يحير كي يشرع جيد ديمقراطية سومالي أنا الله بيسود صدق صدق ميزي ما هو حكومي هذا دم تبال خليه. قومي سومالي مسيرك كذا يبيلك تلسا وداتي بلا هدي اي بسيط سمانا بلا كتلسو تايدا بلا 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 مسير كذا كتشطو انت سان لانو وخلو كتريا ان تتكلم روح علي ولله هيك بقول نمي هو وحويان تاني واتي ودي كان اركيو قال لي بح لوكري هدي مسير سمانا بقى لي بح لوكري تاني انا اينو كرنو مالك تاني ميلا كري سمات تاني يني تشبينين سمات هذا الخو هذا وانين تولا labadii kun iyo sagaalkii dabadeed kore oo dalba maalintii kaliya qooqeen xisbi gudoomiye ka noqdaan xisbiga u dhuban ugu dambeeyay maanta kharash iyo xisbi ilaa ay la soo baxnay ayaa dan la kala daadinaya oo saddex noo ilmaadeera loo xiraya rabitaankii shacabiga ama se kursigu sareeyay hadan ma darin isaaqistan la baxa haday saas tahay de haddii kala sharciga lagu soo noqdo waxa yeedan nidaamkii wada ka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دور كنا واحد وين قان جو واحد وين استجع أركتي يسوع يوكا لو قات كود تسوى قدم قدم ولا بعد. ده قبل كان قبل بورسيا ما قبل كان أول وين أطلع لا لا بحال. إن قاتان إن ديدان لبده وين أطلع. مركا هذا هو أركتي بوديب سو أني بروفيسور من دوام كده رجع. بروفيسور كهرباء نونا يسجع. بروفيسور كوا واحد وين بروفيسور سوماليات وبروفيسور سومالان ترى. بيت باسن لا بروفيسور كوا هلا هاي. waxa weyn qaab ka Soomaalina la saqayaa horta waa mid ku soo noqo oo waxa noqotaa oday maartay oday dhaqameed isagu aduun ka aqoon professor ku aqoonyaan siyaasadda Soomaaliland iyo inuu oday Soomaaliland noqdo labada xaaladba way ka maqan professor waniyo hode wadanku waan wax moodayay inuu ka baxay taa habar jecli iyo inuu ka teermooday isaaqnimo laakiin bartii 1991 ki iyo maanta ku noqday kowdaha annaga deeg annagu dad Soomaaliland daranahay go'aan habar jecelna qaadan mayna waxaan qaadanaynaa go'aan Soomaaliland uu yaalo waa waajib annaga nasaare Soomaaliland go'aan kaga ina qaadan waay annaga dhisi Soomaaliland annaga wax nagu tahay annagu gada bursi iyo gobolka awdal iyo Soomaaliland wax ku tahay habar jecelo waa qabiil saabar afaad kamid ah sidaa awgeed in leeyahay waxa weyn qabiil baa qaran u talni adan wax macquul ma hadii ayaa taa dib isku noqda go'aankii uu qaatay professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ahaa go'aan aan ku taageersanahay sababtoo ah Soomaaliland maanta waxay ku soo ururtay hal beer masiirkii dhanaaye Soomaaliland maanta waxay jangooyneysa beer la yiraahdo Habarjaan oo go'aankii Soomaaliland oo dhan iyada loo burburiyay muqraadiyadii iyo hanaankii ay awal ku soo caanmaashay ee intaas ay jirtayna ay ku soo socotay maanta waxaa loo burburiyay hal beer anu maanta waxaan leeyahay reer awdal waxaan ku leeyahay war sida Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar uu hadlay oo uu yidhi maanta ragga tolka yar aragtidoodan la qabaa oo iyagan ku celinaya anagu waan la qabnaa waxaan leeyahay reer awdal war maanta Soomaaliland wad arkaysan halkay ku socoto iyo nin walba inay maanta deegaankiisa u tashanay waxaan leeyahay maanta gobolka awdal deegaanmadiina u tashada oo maxay ahayday waxgaradkiina iyo dhalinyartiina iyo waayeelkiina isku duubnaada oo dhinac wada mara inaan la kala jabin inaan hal noqono oo reer awdal ay isku duubnaadaan ayaan u rajaynayaa inuu ilaahdo professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa la yahay go'aankaagaas waa go'aan biyo kama dhibcaano oo maanta masiirkii gobolka taabanaya waana kugu raacsanahay waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaas uu yahay lagu wada qaato gobolkuna oo kugu taageero professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa ku taageersanahay markii hore qaran bay ahayd xeer baa lagu hagayay iyo qodobada dastuuriga imiga qabiil baa taliyay meesha habar meesha bariga arkay imiga qabiil baa taliyay maadaam uu qabiil taliye qabiil walba isgaa u tashado siduu professorku yiri waan ku taageersanahay wixii qarin loo jiray meesha uu ka baxay ma yaalo qolaa talisay qoladii baa ayaa imiga taladeedii la raacay qaragiina halkaas ku baabay
marka waxa leeyahay professorka gobolkaaga kaalay dadkaaga la tasho wixii dadkaagu marka dhinaca dadkaaga dhinaca u raanabaday laakiin doorashada waxa ay hadina sidii ay commissionka u sheegay in loo qabto laakiin hadda kulbo qola buur gashay la yiraado waxaan u qabanaynaa doorasho oo waa isku sidkaynaa dadkoo dhan baa buura wada galay haddii ay doorashadaasi dhacdana anigu saan filayo doorashadaasina sidaa noqon maysay kolley waa isla sii daba dheeraan doontaa waxaan filayaa in bal ay dib iskugu noqdaan bal in si yaroo xal dhexdhexaada oo kale in lala qabto go-aanka warur siyaasadeedka la qaatayna waa go-aan garowshiyo u baahan oo waan u garowshanaynaa oo allaylehe waxay gaadhay xilligoogii weeyaan baan leenahay waa xilligii somaliland la wada leeyahay la heli lahaa waanan aqbalsannahay insha allah waxaan rajaynayaa inay xal ay dib iskugu noqdaan oo xal kale bal ay isla soo gaadhaan saan horay nagu sheegnay dharaar dhaweyd professorku go-aan buu ka istaagay ururadii waaga dhaweyd lasoo doortay go-aankii uu qaatay ee uu ku diiday in mataqaanaa wax kasta la isjiirsiiyo ayaa annagu haddaan nahay shacabweynaha gobollada galbeedka ee awdal iyo selil iyo gabiley go-aankaasaanu taageersannah go-aankaasoo ah in ururadu ay tartanka galaan kadib tartankaas saddexda xisbi ee soo baxa ay haddana madaxtooyada mataqaanaa u tartamaan kaas baa kii xeer ku sheegayay ah dastuurkeennu ku sheegayay kaas baa saxa waxa weeye dadkan xeer iyo dastuur baa kala wada maaha dee haddii iminka dhowaan odayaashii habar jecle waxbay soo saareen baa la yidhi annagu waxaan nahay maxadcase bal ka war odayaashaydii maxadcasu hadday iyaguna wax kala soo saaraan maa inay odayaashu isduqaynayn marka waxa weeye odayada waxaa ka weyn xeerkaa ka weyn dastuur bay noo yaallay dastuurkaasaa ka weyn marka waxa weeye annaguna intayna odayadiyadii maxadcasaayna xeer kala soo saari oo ayna xeerashaasi isduqayn annagu waxaan leenahay dastuurka aan ku kala soconno xeerka wuxuu sheegayaa in ururadu ay soo horreeyaan madaxtooyaduna ay ku xigto annagu taasaan aaminsannahay haddaan nahay gobollada galbeedka awdal iyo selil iyo gebil haddaan nahay taasaan taageersannahay taasaanaanu doonannaa oo weliba aanaanu cid u daba fadhiisanayn waayo meeshan waa la wada leeyahay meel ay dadgaar u leeyihiin maaha waxa weeye haddii sidaa dhaga adaygaa lagu sii socdo dee waad garanaysaa oog baynu joognaa iminka ayaan dhow arabsiyaa la joogsan marka waxa weeye waa arrintan isku hadhaaynu isku hayna ee adeer xeerka xeerkii saxda ahaa ee dastuurkeennu noo sheegay aan ku soconno intaasaan ku soo gebagabanayaa waayo xusbiyadu furitaankoogu waa dastoori sidaa dastoori ahu yahay iyay dastoori u tahay go-aan odayaal wax ka bedeli karaanna maha marka xeerjaja bay iyagu u leexdeen kuwa kale dee wixii doonibaha u qarsoonaada laakiin nimanka xeerjaja kuwa leexdeen ninkaa dirigtada u taagan ee axmed ismaaciil samatar iyo ururkiisu ay qaateen baa iyuu sax ku yahay saasaan leh xusbiyada kale waxaan ugu baqayaa haddii somalilan ay tahay wax la wada leeyahay oo somalilan la wada leeyahay jirto waa in go-aan cad la qaataa sida ururka hilaac markaa waxa fiican horta hulley waddanka dowlad baa ka dhisan baarlamaan buu leeyahay hay-ad doorashuu leeyahay an waxay ila tahay in wax kasti oo yimaada sharciga loo raaco oo wixii dadad ku ballameen la dhigto marka inaanu qof taageerno iyana qof idin tahay macno badan ma samaynayso doygana dee kolley in la taxgeliyaaduna waa muhiim arrimihiisa kowde waa nigu wana soo shaqeeyey marka lakiin haddana waxay muhiimadu tahay in sharciyad wax loo raaco ana saasay ila tahay urur siyaasadeedka xilaac waa mid ma garanaysaa horta khaasatan urur siyaasadeed bulshada dhammaanteed u wada furan weyaan khaasatan waa gobolka awdal ayuu ka soo jeedaa aragtidiisa iyo mowqifkiisana waa mid maanta aan ka wada midaysannahay weeyaan qofka uu ka istaagay ah inuu diido doorashada in la galo waan ku raacsanahay waan ku taageersannahay haddii aan dhallinyartii gobolka awdal lahayna dee waan ku raacsannahay professorka maanta doonaya inuu waddankiisa dee ururkiisa soo baxo ee waddankiisa inuu dee meel gaadhsiiyo doonayay aad iyo aad ayaan ku raacsanahay go-anka u qaatay ee ah inuu doorasho la gelin oo la doorto in ururadii la soo saaro waana ku raacsanahay go-anka u qaatay wa barakaatu barasoorka maanta iska taagay arrinkaas maxay ahayd hadafka uu leeyahay annagu bulshada awdal haddaannahay waan taageersannay waan ku raacsannay waa barasoorkaygii waan soo dhowaynaynaa taa hadafkaa u gaadhay baan ku raacsannahay ali cabdi cabdilaahi professorka aad baan u taageersanahay go-aankaa u qaatay ya
وحوين ترى يسمعنا وضلا ذهي ترى ذا دليل كلا قادم وايو وحوين نبر ذا دليل بول بالكيس هلا ده يبقى نروح الله هاي قوانا كاين اسمع اسمه ترى قاتل وكيف يقولوا سوا قاتل نحن راح